gudbisiinaya hadalkiiba waa laga laastay. Abwaanka xasan geni baa wuxuu suugaameeyey mahmaahaf Soomaaliya, wuxuu yidhi hadal ruuxa eriyaa abidkii ma dhammayn, ninka soo urursaana iskamuu wada dayn. Waad garanaysaa mahmaanta mahmaada. Marka hadal badan odhan maayo horta marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolka, meyarka magaalada Cerigaabo, xildhibaanada, madax dhaqameedka, isuduwayaasha, bahda caafimaadka, shacabka dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta shareecada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashruucan maanta halkan laga dhagax dhigayo waa mashruuc Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyneheennu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay muddo dheer ka soo shaqaynaysay. Wax iska yimi oo cirka ka soo dhacay maahee, shaqo badan iyo gogol xaar badan ayaa ka horreeyey maanta halkan aynu joogno. Waa mashruuc aad u ballaadhan. Cusbitaalka dhismihiisa waa 9 building, dhowr iyo 10 dib loo habaynayo, qaar la ballaadhinayo. Mashruucaasi miisaaniyad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 3 milyan wax ka badan, $3 milyan, wax ka badan buu ku fadhiyaa. Waxay taasi muujinaysaa inaga yara dee waxay taasi muujinaysaa himilada iyo hadafka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolkan sida ay u danaynayso, priority-ga u siinayso, hawshiisa u dardargelinayso. Maaha waddada ka imanaysa ina afmadoobe ilaa Cerigaabo uun howlaha dowladda. Waa mashruucan iskuulkii dayaxa oo isaguna 2 milyan iyo jarjar ah ayaa berri la bilaabayaa. Cabdillaahi Caray, waxaan ku odhanayaa hadalkiisii anigoo ka tiraabayaa mayd dekadda mayd iyadana iminkaa la bilaabayaa, waa 3 milyan oo dhowdhow, 2.8 million. Waxaa kaloo jira mashruuc weyn oo ceelaf weyn oo biyaha ah, isaga qudhiisu waa $2 million. Isku soo wada duubo dhowr iyo 10 million oo gobolkan gelaya waxay muujinaysaa hadafka iyo ku talagalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolkan wuxuu ka maagan yahay. Intaasoo dowladood baa soo jirtay ilaa tii Ingiriiska haddaynu ku noqonno, ilaa ta maanta jirta dowlad ka waxqabad badani ma jirto. Marka waxaan idinku bushaaraynayaa gobolkan mashaariicda ka socda way sii soconayaan, idinkana waxaa laydinka doonayaa sacab iyo mashxaradun maahee tacab. Waxa aanu annagu ku ballan qaadaynaa wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinta kale joogtay shirkadaha ka socda sida Najax oo warkaa noo soo gudbisay, haddii wixii halkan laga helayo in halkan laga qabanayo, qofkii shaqo la qorayo in halkan laga qorayo, haddii qof xirfadaale lahayo, wixii qalab ee loo baahday ee halkan laga helayo in halkan laga hawlgelinayo. Taasaa lagu ballaqaa annaguna aanu ku ognahay mashruuca maanta bilaabaya. Ilaa 9 bilood 10 bilood buu qaadanayaa. Muddadaa kadib waxaynu rajaynaynaa inaynu helayno cusbitaal cusub oo caalamiya oo meel allaale meel geyiga Soomaalida iska daayo East Africa oo dhan standardkiisu uu kuwa ugu sarreeya ka mid yahay ayaanu ognahay oo aanu rajaynaynaa. Qodobka iminka waxqabadka iyo dadka shaqaalayntooda, laba gaari baan maanta guddoonsiinayaa cusbitaalka. Dareewallada Hargeysa lagama soo qorin, halkana interviewga lagu sameeyey 24 nin
ayaa la wareystay oo interview laga qaaday, halkanaana laga qoray mabaadiida xukuumadanina waa sidaa, wixii dambena sidaas ay u dhacaysay. Taa kaftankii la isku yara tuurtuuray ee magaalada dhismaheeda, runtii anigu waxaan qabaa magaaladu dhismo inay u baahan tahay in wax la qabto, weliba qurbajoogeedu magaaladan waxaa ka soo jeeda qurbajoogyada ugu firfircoon. Markaanu dibadda joognay ammaanta ceeri gaabo, yaanu marmarka qaarkood meelaanu ka gallo weyne, waana ammaan ay mudan tahay, ammaan ay mudan tahay weeyaan. Laakiin qurbajooga waxaan ku leeyahay, berigaan Itoobiya joogay baan eegi jiray kililka iyo jigjiga shaqada ka socota iyo dhismooyinka ka socda. Halkaasaad arkaysaa fooqyada laga dhisayo, mid walba waxaa lagu odhanayaa qurbajoog baa dhisaya. Qurbajoog iyo dadkii gobolkan ka soo jeedayo waxgeliya waxa ay ceerigaaba tahay meel jamhuuriyadda Soomaalilan iyo geyigoo dhan ku xidhan oo u noqonaysa fares magaalo. Infrastructure-kii wuu dhisan yahay, wadooyinkii way dhisan yihiin. Insha allah bidmillaahi kariim, muddo aan fogeyna airportna waa laga dhisayaa. Waxay noqonaysaa meel caalamiya, idinkuna tacabkiina geliya ayaan odhanayaa. Oo aan odhanayaa waxaan hadalka ku soo koobayaa bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta halkan joogta ee soo agaasintay kulankeennan, aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. intaasaan mashruuceennii kaga baxayaa arrinkan ceelaf weyn iyo dagaalka dadka is-ah ee sokeeyaa ah. Awoogay baa beri yidhi gabay, dhuxdhuxlaa namiinka iyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr wajile baa jannada looga dhaar galay. Guddoomiye, waan ku raacsanahay qodobkaa. Gacanku dhiiglaa iyo afku dhiigluu wax isma doorshaan, waa isku mid. Waxaan baaqa mar labaad iyo mar saddexaad beelaha halkaa degan ee walaalaa ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan. Sidii wasiirka madaxtooyadu uu hore u sheegay, qof dhintay dib u soo noolaan maayo, laakiin colaaddu hadday socoto qaar kaluun baa dhimanaya, qaar inala jooga maanta ayaa dhimanaya. Nabadda ha la qaato, ha la iska daayo cadaawadda. Waxaa jirta aynu ku soo caano maalay haddaynu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland, waa nabadda. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Haddaanad nabad haysan, noloshaada dhadhan kuma haysi. Markaa baaqaasaan u dirayaa walaaladay halkan garabkeenna degan. Intaasaan hadalkii kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.